magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran waxaa ka urtay roobab miigaan ah oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku dhaqan magaalada Kismaayo, iyadoona inta uu da'ayay roobka daadadkii ka dhashay ay biyo dhigeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, waxaana hakad galay inta uu da'ayay roobka isku socodka dadka iyo gaadiidka iskaala kala gooshayay magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran, iyadoona roobabkani ka urtay magaalada Kismaayo ay saameeyeen dadka barakacyaasha ee ku dhaqan xarooyinka qaxootiyada Kismaayo, kuwa oo aan haysanin hoy rasmi ah. Haddaba qaar ka tirsan barakacyaasha ayaa waxa ay ka codsadeen hay'adaha gargaarka inay u fidiyaan gargaar degdeg ah. roobka si daranas noogu xali waaga noogu beryey sidii oo roob noogu day waaga noogu beryey bac ma haysano waxa maanta gacan ugu jira mar hungulina wax aan hayno ma jirto dhibaatadaas aad u qabnaa inay naga wax u maado aan doonayna waxa hay'adda ku codsan lahayn bac iyo raashin inay noo keenaan oo nagu soo gargaaraan aan rabli aan roob jaayid aan nahaya roobka dhammaasa waxa isku yeeshtay in biyo badan inay galeen oo hadda biyo waa kuwaas waa dhex jiifaan weli aad minima bac la'aan roob adduunki kuli ni haysid aan ka cabsi qabnay hadde roobku rag ma foof kar naag ma foof karto ilma ma foof karto guri ka haraysina gurigi dhabtiyana biyo dhax fadiine maxaad ilmaha jilbanin roogena ilmaha hata ku nooqni jilba inta ka hayno bac la'aan raashin la'aan degdeg ahaan ni habeenki sii oo u da'ay ilmaha dhabtu ka haysanaa waaga noo beriya meelba meel sii lusikinayna le waaga noo beriya suwaaday shaqo ma aadi karno bacooyin magaalada kusoo aruurna guryaasha saarna ifooli iwaas wax kale hadda maanta haysano ma jirto kan kuwa maxaa uga baahanay hay-adaha inaad degdeg nagu soo gaarsiiyaan raashiin bacooyinkaas iyo wax oo ilmaha wax ku siisanoba raashiin kulli waxyaalaha ilmaha wax ku siisano wax in looga tarana u baahana si kastaba waxaa weli ka da'aya magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran roobka guga oo sanad walbaba hadahan oo kaleeta ka curta guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliya. Cabdiqadir Iimaan Dhaqane, Home Cable TV, magaalada Kismaayo.